waxaan wasiirka iyo madaxweynaha ka codsanaynaa inaan halkan shaqaalaha lagu iloobina shaqaalahan ahamiyadda koobaad la siiyo. waxaana shaqaalahii mutaystay hawshu guuleystay ee gacanta saaray. waxaan leenahay la ceregaabo ilaa halkii ay inaaf madoobe ku ekeeyey. waxaan leenahay waxaan leenayaa nereelaawe mudane maareeyo guud mudane saydi chief engineer waddadii way naga dhowdhowdahaye maxaa annaka maxaa naloo ku talagalay wasiirka warkaa laga gaadhsiiyo shaqaalaha. leeyahay shaqaalahayga marka laga bilaabo injineerada darawaliinta baabuurta wada operatorada cagafyada iyo heavy duty machineska ama qalabka waaweyn wada ilaa kuwa haydha ka shaqeeya ilaa kuwa saliideeya hablaha wax noo kariya waddanka xaq bay ku leeyihiin. codsigoodaasina waa codsi ay soo jeediyeen waajiba weeye.